daba abd arrahman abd shakur warsamee oo ah hoggaamiyaha xisbiga wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda soomaaliya ayaa sheegay in al-shabaab ay hay-adaha dowladda ku dhex leeyihiin sida uu hadalka u dhigay dad u sahlaya weerarada noocan oo kale ah wariyaheenna jacfar kuuka ayaa khadka taleefanka ee dalka norway ku wareystay cabdiraxmaan cabdishakuur in maantana la weeraro madaxtooyada agteeda laba qarax ay ka dhacaan oo dagaal ka dhaco maalin sii horreysan ee wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha xarumahoodii la weeraray su-aasha ugu weyn oo marka meesha taallaa waxay tahay kow say ku dhacday iyadoo intaasoo jackpoints ay ka sokeeyaan meel walba oo loo maro madaxtooyada ama loo maro wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha maxaa keenay inay nimankii argagixisada ahay halbowlayaashii dowladda ay gaaraan ayagoo jidadkii dhan xiran yihiin annaga su-aasha ugu weyn oo runtii aan isweydiineyna waxay tahay awoligeena doodeen ay ahayd hay-adaha nabadgelyada ee dowladda waxay shabaab ku dhex leeyihiin taageero xoog leh waxay ku dhex leeyihiin dad u sahlaaya inay gaaraan halbowlayaasha dowladda taasna waxaa keeno sabab u ah in istaragjarkii ciidan ee dowladnimo ee la yaqaanay laga baxay la abuuray ciidamo paramilitaris ah oo maleeshiyaas cusub oo hor leh oo aanan ku jirin heshiiskii amni ee la gaaray dowladdii iyo maamul goboleeda ay gaareen oo baarlamaanka soomaaliyeed iyo dadka xisbiyadaba ay ka warqadeen waxaad tiri al-shabaab way ku dhex xoogan yihiin hay-adaha ammaanka ee soomaaliya arrintaas ayaana keentay in wadooyinkii oo xirxiran goobo halbowle ah ay qaraxyo ka dhacaan maxaad ku tiri hadalka waxaan ku tiri dewaal waxay u dhacayaanba iyadoo lix toddobo aan ognahay jackpoints inay ka sokeyso wasaaradda amniga xarunta hadda ay usoo guurtay kusoo qaxday waana ina ogaataa wasaaradda amniga way kasoo qaxday xarunteeda waxay kusoo qaxday xarunta otoote ee wasaaradda arrimaha gudaha kusoo qaxday xaruntii ay kusoo qaxday wasaaraddii amniga mas-uulka ka ahayd oo in kusoo guurtay ha toddobo checkpoint inta lasoo maro la weeraro waxay caddaynaysaa meeshaas inuu jiro xiriir ka dhexeeya dad ka shaqeeya ciidamada hay-adaha amniga iyo nimanka galaya meesha ka dhexeeya marka waxaad u baahan tahay haddaad dowladdii tahay inaad kasbato kalsoonida dadka shacabka ah mana jirto kalsooni ay kasbanaysa dowladda hadday tahay dhinaca siyaasadda ama hadday tahay dhinaca amniga oo dadka markaa jidadka ka xirto oo nolosha ka xirto oo isku socodka ah ka xirto oo islaamaha wadooyin ku dhalaan oo ciyaalka iskoolka aadi waayaan oo tacliintii waxbarashadii iyo dhaqaalihii ganacsigii ay saamayso oo dadkaad canshuurtii ku kordhiso oo wax servise u qabanaysa aysan jirin dadku waxay ka aamin baxayaan kalsoonida ay ku qabaan dowladda waxaana sahlanaanaysa nimanka argagixisada inay dadka si nabada uga dhex shaqeeyaan si nabada ay uga dhex samaystaan howlahooda way sida aad sheegtay dhibaatooyin wadooyinka xirxiran ay shacab ku qabaan way jiraan laakiin dadka qaar baa aaminsan in wadooyinkaasi la xiray ay horseed u noqdeen amaba ay keeneen in qaraxyadii magaalada muqdisho ka dhici jiray ay aad u yaraadaan halka toddobaadkii ama bishiiba dhowr qarax ay dhici jireen hadda bishii iyo labadii bilba mar ay qaraxyadu dhacaan arrintaasi maxaad ka leedahay biri al-shabaab meelaha ay haystaan deegaanada ay ka taliyaan kama sameeyaan qaraxyada waa inaan fahanaa shabaabku mar kasta oo dadkooda ama nimanka argagixisada mar kasta ay dadkooda intay howlgal sameeyaan si nabada ugu soo noqon karaan xarumihii ay ka imaadeen uma baahna inay qaraxyo sameeyaan qaraxyada hadda ay sameynayaanna oo tii wasaaradda amniga iyo midda haddeertaana waa message ama fariin ay dirayaan waayo inay dowladda ku faantay qarax ma dhicin qarax ma dhicinay ka jawaabayaan nimankan haddeertaan laakiin sidooda waa inaa ogaataa inta askarikooda ama maleeshiya ayaga raacsan oo sameyn karo wuxuu doono kasoo qaad hadda boqol qof dadka dhuwaaladii labadii bilood lasoo dhaafay oo dadka dowladda shaqaalaheeda iyo dad mas-uuliyiina oo sheekhii caalimka ahay maadadii u dambeeyey maadaama ay dadka dili karaan maadaama ay canshuurta guro karaan maadaama ay dadkii ay leeyihiin fiiri dhul kastoo muqdisho maanta laga gataah waxay ka qaataan canshuur shirkadaha weynna canshuurey ka qaataan dukaamanka canshuurey ka qaataan ayagana dadka laakiin magaalada muqdisho ee dowladda federaalka baa ka talisa iyadaba canshuur ka qaata ka qaada goobaha ganacsiga iyo xarumaha waaweyn sida hoteelada iyo shirkadaha waaweyn intaan ognahay waa midda keentaba jacfar waa midda keentaba dadku inay dhibtoodaan dowladdana canshuuray ka qaadaa shabaabkana canshuuray ka qaadaan waad warsan kartaa dadka ganacsiga iyo nolosha dhanba shabaabku way canshuuraan shabaabku cadaaladii dadka waxay ugu maxkamadahooda dadka ay aadaan oo loo gartagaa dadku waxay aaminsan yihiin in
marka qofka aanu mas'uuliyad haynin ama banaanka uu ka joogo xayndaabka maamulka ay wax walba la fudud yihiin oo uu leeyahay sida ha la yeelo sida waa qalad sida waa sax laakiin marka kursiga uu tago uu wax walba arkayo culayskooda iyo inta ay la'eg yihiin adiga madaxweynaha isku soo sharaxday haddii aad booska maanta joogi lahayd uu joogo madaxweyne farmaajo ama ra-iisul wasaare khayre tallaabo noocee ah baad dhinaca amniga u qaadi lahayd fiiri aan qof kastaaba siyaasadiisa iyo fikirka uu la yimaado isagoo ku wajahaya howlaha amniga anigu waan qoray baarlamaankana waan ka horjeediyey laygumana dooran farmaajo lagu doortay inuu 100 kun siinayo qofkii shabaab soo sheega inuu guryaha dadka dhimaan u dhisaayo in alaale wixii alaa asaa lagu doortay hadda cidda la xisaabtamayo waa isaga anigu markaan siyaasad keeno oon la imaado lasoo goobtago laigu doortay dadka igula xisaabtami karaan xumaanna ma aha aniga ama qof kaleeto oo policy la yimaado ama siyaasad la yimaado ilaa istraatiijiyadan aan ku wajahayaa al-shabaabka ani tayda way qoran tahay haddaa hadda airtime iyo spacesitan waan kuu sheegi karaa laakiin waxa yaalla meesha waxay tahay nin baa sheegtay asaga inuu amniga wax ka qabanayo kaasi waxa uu ahaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame madaxa xisbiga wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda soomaaliya oo isagoo ku sugan dalka norway khadka telefoonka ugu waramayay wariyaheenna jacfar kuukay